من كهذا الكر وقاعدة قرأت كبول شذا كان فوق حالة دابور مستقبل ورباهن واحد استاع في جنرال تريدين وعاد وقبرتين دار قروح يتغي السرالة وحال عيدا ندين كانتي دارك أمال كولكشن ناجمة كولكشن وآد كو عجبين دونا السلام عليكم رمضان الكريم قلبنا اكسن دي جيسي الكسر لواد ورك قلب راضيها مستقبل قدبادة عادكم اغلي دونتان وحاكم دا حيسات كدالتين بوشين لقا قدبية مستفاع عجري حسنات لقا قادي حلبانة دا دلو ديغان كالصومالي دا هم قالة دا جيجيجا كتاغن waxay ahaayeen xildhibaano fadhigii kal fadhigana anshax darro badan ka geystay markii ay bixeen xafiiskii weerar ku qaaday shaqaalihiisii dibaateeyay shaqaalaha xasaanad lahayn oo shaqaalada dawladeeda dib u geystay markii xasaanad diba laga qaaday 12 xubnood oo ahaayeen oo baarlamaanka ka tirsanaa haddii koob kusimaha wakiilka joogtada Shiinaha ee qaramada midoobay oo dawladda imaamul goboleedyada ugu baaqay imidnimo ay ku wajahan doorashada dalka Amirka Qadar Sheikh Tamim oo xiriir dhanka telefoonka la sameeyay madaxda dalal Soomaaliya ka mid tahay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabo oo sheegay in xaalad nolol xumootii ugu darneed in ay ka jirto deegaanada maamulka xaqiiqdii nolosha meeshaan ka jirto waxaan dhigi karnaa nolol bini aadan mid ugu adkeed ayaa ka jirto waa wax Ilaahay keenay oo waa musiibo rabaaniya dowladda Soomaaliya oo shaaciisay inay bilowday soo daad gureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban dalalka kale xilli dalka Kenya ay ka keentay 114 qof oo ku xirnaa Ciid ul Fidriga sanadkan 2020 maxay kaga duwan tahay sanadihii hore warbixin ayaan idinkaga haynaa oo warkayaga ayaad ku maqli doontaan dibadana waxaan idin haynaa xukuumadda Shiinaha oo diyaarisay sharci muran dhaliyay oo ay doonayso in Hong Kong ay ka hirgeliso Master Hoxide maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya in aad fariintaadi oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan kara fariinta waran loo soo diri kara oo sidee loo dirsan kara garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya lix hal hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka mar kale galab wanaagsan waa jimco ay taariikhdu tahay 29ka bisha 9aad Ramadaan 1441 Hijri dhanka kale 22ka bisha 5aad May 2020 markana qodobada soo faafaysan magaalada jigjiga xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay mooshin laga gudbiyay Mustafa Muhammad Aqjar madaxweynaha dowlad deegaankaas iyo xilibanada qaar kood oo xasaanadii laga qaaday ciidamada badan ayaa la dhigay wadooyinka muhiimka ah ee jigjiga si ay u horgeliyaan ama u hortagaan xilibana ka caraysan jirdil ay u geysteen ciidanka amniga dowlad deegaanka Cabdiraxmaan Uraage oo ka mid ah xilibanada xasaanada laga qaaday oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dacwada la tiigsan doonaan madaxda dowlad deegaanka oo uu gaaminayo Mustafa Aqjar dowladda dhexe Itoobiya ayuu sheegay in ay dacwadaasi la wadaagi doonaan wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Badal ayaa difaacay go'aanka xasaanada lagu qaaday 12kan xilibaan oo ku tilmaamay inay sameeyeen falal dambi ah oo dowlad deegaanka ka dhanka ah Fardoosan Maxamed gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka aanu ku simaa gudoomiyaha waxay dhankeeda sheegtay in talaabada xasaanada lagu qaaday 12kan xilibaan in looga hortagayo dhibaatooyin ay sheegtay in xarunta baarlamaanka iyo banaanka ba ay ugu geysteen shaqaale dawladeed oo aan xasaanad lahayn kooxa waa baabuleysan inay damcaan inay carqaladeeyaan kalfadhiga oo ay isdhabar taabtaan iyagoo si abaabulan oo kooxaysiya markii ay isagoon kalfadhigu furminba oona la ajendana la ansixinin inay ka kacaan shirka buuq kiciyaan dhaqan xumo aan looga baahnayn golahan haybadiisa iyo sharaftiisa ay ku kacaan taas waxay kaliftay in golahani maadaama uu yahay golaha sharci dejinta uuna yahay golo ku dhaqma sharci iyo shuruuc inay ku dhaqmaan xeer nidaamyadkoodii kuna qaadaan wixii talaabo qaada marka waxa la isla gartay golahani inuu maanta
codkii iyo xasaanadii xubnahaas aan shaxdarada ku sameeyay golaha hay'adisa wixii aanu qalmin ku sameeyay in xasaanada lagala noqdo xubnahaas oo dhan 12 xubnood waxaanu kula dardaarmaynaa xildhibaanada iyo golahan in hay'adisa mar walba in la ilaaliyo ay muqaddas tahay xildhibaanada maanta aanu xasaanada kala noqonayna waxay ahaayeen xildhibaano fadhigii kal fadhigana aan shaxdarro badan ka geystay markii ay bixeenna xafiiskii weerar ku qaaday shaqaalihiisii dhibaateeyay shaqaalahan xasaanad lahayn oo shaqaalaha dawladeed dhib u geystay warbixinta xukuumadu ay soo jeedinaysay 6 bilood oo maartay si dheer loo falanqeeyay isla markaana su'aalo badan laga weydiiyay gudeeyay dabagelay ka qayb gelay maartay soo kormeeray mashruucyada heer deegaan ee degmooyinka gobolada oo baxayna ay su'aalo badan oo maartay ku saabsan heerka mashruucyada tayadooda iyo utilization budget-ka heerka la isticmaalo budget-ka su'aalo badan ba weydiyeen si wa maartay balaaran oo faahfaahsan waxa uu jawaabay xubnihii kabinetka meesha fadhiyay iyo maartay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida oo si guud ahaa maartay ajendayaal waqti badan qaatay oo aad looga dooday waxa kale oo maartay xusuus mudan iyadana inuu maanta jiray shirkii maartay baarlamaanka ay jireen xubno isku dayay inay maartay sameeyaan wuxuu qalalaasa baarlamaanka dhaxdiisa isla markaana maartay doodo maartay ka baxsan ajendaha iyo maartay waxaaba anshaxa baarlamaanka iyo si guudba dawladda midkaan u oolin meesha ka soo sheegay xubnaha markii u dambeeyay waxa laga qaaday talaabo maartay ay soo jeediyeen xubnaha gudiga garsoorka maartay baarlamaanka ay soo jeediyeen in anshaxaan talaabo looga qaado marka xasaanadii baa laga qaaday 12 xubnoodna way ahaayeen oo baarlamaanka ka tirsan hadda kor aad badan maasantin xildhibaanada xasaanada laga qaaday waxay ka hor yimaadeen go'aankaasi waxaana magacyadooda kala yihiin maxamed axmed layle axmed aadan axmed cabdiweli axmed faarax mahad xasan maxamed shaafic cashiir nadiir yuusuf aadan cabdirasaaq cabdulaahi beli yuusuf cilmi isaaq axmed xasan nuur yuusuf axmed xirsi nimcaan cabdulaahi xamare iyo cabdiraxmaan curaagje amerika qadar sheekh tamim ayaa xiriir dhanka telefoonka waxa uu la sameeyay madaxda dalal kala duwan oo u badan kuwa carabta oo ay soomaaliya ka mid tahay amerika qadar ayaa waxa uu kala hadlay mas'uuliyiintan arrimo dhowr ah gaar ahaan munaasabadda ciidda oo nagu soo wajahan abshir cabdullaahi amiin maanta oo jimco ah waa 29ka bisha ramadaan waxaana gelinka dambe ee maanta la raadinayaa bisha shawaal oo ah tan tobanaad oo hadii la arko bari ay noqon doonto maalinta koowaad ee ciidul fidriga balse hadii la waayo xad ay noqonayso maalinta koowaad ee ciidul fidriga inta badan wadamada islaamka marka bisha ramadaan gaarto 29 waxaa marka uu gobolka duc la raadiyaa curashada bisha sonfur si loo xaqiijo in la sii wadayo soonko iyo in la furayo madaxda dalalka carabta ayaa bilaabay in ay isku sii boogaadiyaan munaasabadda ciidul fidriga waxaana ay isku rajeeyeen in uu alla u aqbalo acmaasha bisha ramadaan oo maanta la sooban yahay 29 amiirka dalka qatar sheekh tamim bin caamud althani ayaa xiriir taleefoon la sameeyey madaxda wadamada urdun falastiin soomaaliya ciraaq tunisiya aljeeriya si uu ula wadaago hambalyada ciidul fidriga sheekh tamim ayaa mid ula hadlay madaxda waxa uuna ugu horeen ula hadlay boqorka urdun cabdalla althani bin xuseen waxaana sidoo kale uu wacay madaxweynaha ciraaq doctor burhaan saalax madaxweynaha tunisiya qays saciid madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweynaha aljeeriya cabdimajiid tabuun iyo madaxweynaha falastiin maxamuud cabaas abu maazin qadar waxay xiriir wanaagsan la leedahay dhammaan dowladahan waxaana tani ay keentay in uu amiir sheekh tamim ula hadlo isla markaana uu la qaybsado farxadda munaasabadda ciidul fidriga sheekh tamim cilaaqaad wanaagsan kalama dhexeeyo dowladaha ugu tunka weyn carabta sida sacuudiga imaaraadka masar baxreen liibiya morocco iyo kuwo kale waxaana dalalkan ay ahaayeen dalkii go'doomiyey ama dalalkii go'doomiyey markii dowladda qadar ay xiriirka u jirtay dowladda السعودي عربية madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guud Laaba ayaa sheegay in xaalad nolol xumadii ugu darneed inay ka jirto deegaanada qaar ee Hirshabeelle Cali Guud Laaba waxa uu sheegay in degmada Mahaday iyo deegaanada hoostagaba ay maalmi la soo dhaafay wabiga biyaha ka fataay ay gaareen sidoo kale wabiga oo mara halkaas fataad uu ku sameeyay waxa uu dalbadeen gurmad degdeg ah la siiyay dadka sida warkaani ku sii faafaynayso Zamzam Maxamed Cali
maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray xaaladaha ka dhashay fatahaadda uu sameeyay wabiga Shabeelle iyo dadka ka barakacay deegaanadii ay deganaayeen isla markaana ku dhibaateysan deegaano kale. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu fatahaad ka sameeyay wabiga Shabeelle isla markaana dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen deegaanadaasi. Waxa uu sheegay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle in degmada Mahadaa iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada ku teesan ay tahay meelaha ugu daran ee wabiga uu ku fatahay isla markaana dhul beereed fara badan uu baabi'iyey dadkii deegaanadaasi degnaana haatan ay ku dhibaateysiin deegaano kale oo ay u barakaceen. Shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo dadkaasi caawin karta ayuu ugu baaqay in gurmad degdeg ah ay la gaaraan dadka ka barakacay degmada Mahdaa iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii badarahay waa baabeen dadku noloshoodana waxay ku tiirsaneeday wabigan labadiisa dhinac inta uu ka maro Hirshabeelle wabiga Shabeelle. Umada ku nool wabiga labadiisa dhinac noloshooda waxay ku tiirsaneed tacabka beeraha sida wada ognahayba fasalkii horena biyaasidan u qaaday fasalkaana biyaasidan u baabashay oo haday badarka ay tacbeen sidaan uu ku baabayo biyihii hadana mar labaad qaaday waxaad u jeediin waa sisinta waa abaalan tahay biyihii ayaa qaaday galeydiido habuuq ah sidoo kale intood iyagalay wada ay biyihii dadka qaadiyay xaqiiqdi nolosha meeshaan ka jirto waxaan dhigi karnaa nolol bini aadan mid ugu adkeed ayaa ka jirto waa wax Ilaahay keenay oo waa musiibo rabaaniya mana ahan meel buuq kaliya la xiri kara ama meel ugu ka jabsada la xiri kara ma ahan wabiga dhamaantiisa sida weel buuxsamo labada dhinac u daatay Ilaahay ayaan leenahay ummadan gargaar degdeg ah u keena leenahay waxaan rabnaa xaaladu meeshay hadda taagan tahay waa xaalad aad u adag dadka noloshooda ay ku tiirsaneen tacabka ee aan xoolaha lahayn xaqiiqda waxa ka imaan karto dhibaato bin aadamadii weynada ka imaan karto hadii fasalka horena ka baabay fasalkaana haday tacbadeen markay nolosha ay ka sugaayeen raashinkii iyo maaragtay haday sisinta haday galay tahayba ay wax u bilaawdeen dadka hadana qaaday xaqiiqdi waxa ka jirto dhibaato inteeda la'eg waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan karta ka geysato ummadan iyadoo soo qaada ayaa dhibaato intaan la eegaysa waxaan leenahay cid gacan ka geysan karta ka geysato anaguna hadii la raali ka noqdo waa la fududay doonaa cid kasta wax keento. Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa fatahaad ka sameeyay wabiga Shabeelle. Arrintaas ayaana sababtay barakac boqolaal qoysas ah kuwaas oo haatan xaalad nolol xumo ay ku haysato deegaanadii ay u barakaceen. Yaw Shou Jan, wakiilka joogtada ah Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashada ku soo wajahan dhammaadka sanadkan ilaa bilowga sanadka soo socda 2022. Waxa uu dhammaan Soomaalida u soo jeediyay inay ka shaqeeyaan doorashada dalka oo muhiim u ah isbeddelka cusub ee dalka u wajihi karo arrintan loona baahan yahay isla markaana in dadka si wada jir iyo midnimo ay ku wajahaan isla markaana iskaashadaan. Yaw ayaa intaasi ku daray in dowladda Shiinaha had iyo jeer ay bogaadinayso howlaha howlgalka ah laga gaarayo doorashada Soomaaliya wada hadalka iyo isla shaqeynta Soomaalida dhexdeeda kamira dhalinta doorashada oo indhaha caalamka oo idil ay eegayaan waxa uu tilmaamay in xukuumadda haatan talada haysa laga doonayo inay qaado tallaabo waliba oo lagu dhalin karo ama lagu gaari karo in dalkan doorasho ay ka dhacdo maadaama sharciga doorashooyinka la mariyay hay'adaha fulinta iyo xeer dejinta madaxweynaha ugu dambeyn saxiixay. Shiinaha ayaa intaa ku daray inay garab taagayeen Soomaaliya kuna gacansiinayaan taageerada ay ugu baahan yihiin in laga gacansiiyo sidaas awgeedna waxa dowladdu Shiinuhu gaar ahaan ku xigeenka wakiilka joogtada Jamhuuriyadda Shiinaha ee Qaramada Midoobay uu sheegay in lagama maarmaan tahay in la garab siiyo isla markaana laga fogaado wax waliba oo dib u dhigi kara doorashada Soomaaliya maadaama Soomaaliya ay ka soo kabanayso dagaaladii daba dheeraa ee dalka soo maray.
بيشا عالم كويني بيقسو عاوناد وحكو أولكا أو كسريسا احترامكا هجانكا سوماليا إجدي سعودكا سياسة ديد دورشوينكا يا إنو وليبا لغود لميو قاب إس أفغارد أه سيدوكالي تاقيرادا وحا لغو بان يهي أورولكا ميدوغ أفريكا أو عيدما هستا اغلانشيا قرمدا ميدوبي اي دالكا جوغان ايو يري كوسيماها وكيلكا جوكتدا شيناها قرمدا ميدوبي سوماليا ياسكو ديارينيسا ان اي قابطو دورشو قفي عدكي اسيدا قدقة دورشوينكا شاگين وحانا دادكا قاركود سياسيين تاو بادان اي علامت سؤال دوليگين حلقان قابك اللو قبان كرو دورشو قفي عدا iyadoo wax ka yar 48 saacadood ay naga xigto munaasabada Ciidul Fidriga waxa isbeddelka sanadkan ku yimid Ciidul Fidriga la isla barbardhigay sanadihii hore qaabka loo maamuus jiray munaasabadan Abshir Cabdullaahi Amiin Ciidul Fidriga ama Ciidda Soonfur waa kooda bisha Shawaal oo ah 17aad ee bilaha Hijriyada waxaan la raadiyaa habeenka 29aad ee Ramadaanka oo hadii la afuro ama hadii bisha la helo soonka la furo hadii la waayna abilashadeeda la buuxiyo 30ka bisha Ramadaan balse iyadoo oo aan la baadi goobin habeenka xigta taa oo lagu dhabaqo takbiirta sanadihii la soo dhaafay diyaargarowga ciidda waxa ay ka socotay suuqyada oo lagu iibiyo dharka agabyada caruurta ay ku dheelan maalinta waxyaabaha macmacaanka oo aad loo isticmaali maalinta magaalooyinka inta badan jidadka lagu xiro nolol iyo boorar muujinaya in maalin ciid la joogo goobaha dalxiiska oo la isugu sii diyaarin jiray ama goobaha dalxiiska inta badan ah goobaha ugu mashquulka badan waxaa badnaa isu socodka dadka oo ma jirin feejignaan laga muujinayo cudurka hadda jira ee COVID-19 oo inta badan ciidan xayiray wax walba caruurta oo ah udub dhaxaadka farxadda iyo damaashaadka ciidda ayaa kol hore laga fasaxay goobaha waxbarashada waxaan adag in ehelkoodu xitaa ay u tagaan cabsi laga muujinayo faafitaanka xanuunka oo si fudud bulshada isugu kala gudbiya ciidda Soonfur 2020 hadaba maxaa ka cusubadaan eegno sanadkan waxa ay ciidda ku soo beegantay iyadoo oo aan la keenin dharkii badnaa sabab la xiriirta xaniwaada dalalka kala duwan ee caalamka darteed balse shirkadaha qaar ayaa keenay dhar kooban halka dadka qaar laga iibiyay dharkii hore u yiilay suuqyada sida ganacsatada dharka iibisa ay mustaqbal u sheegeen goobaha macmacaanka lagu sameeyo oo dalabkooda bilowda bartamaha bisha Ramadaan sanadkan waa yaraa oo dalawaadka inta badan dadka ma aysan geysan waxaana arinta loo sawayay in 8 fiidnimo bandow bilaabanay dawladda ay soo rogtay salaad ciidda oo lagu tukado masaajidda waaweyn ee caasimada goobaha fagaaraha iyo barxadaha wasaaradaha caafimaadka iyo awqaaftii arimaha diinta xukuumadda waxa ay sheegeen in goobahaasi aan lagu tukanin maadaama laga fogaanayo kulanka bulshada dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay bilaawday soo daad gureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban dalalka kala duwan ee caalamka xilli dowladda 414 muwaadin oo Soomaaliya dalka Kenya af shaay ay ka keenayeen dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ku dadaaleyso sidii muwaadiniinta dalka dib loogu soo celin lahaa sida warkaan uu ku dheereenayo maxamed aweys cali dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilaawday inay dalka dibadiisa ka soo daad gureyso muwaadiniin badan oo muddo bil ah wax yarna howla la xiriira la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka coronavirus iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ugu baaqday dadka soo guriyo noqonaya inay u hoggaansamaan tilmaamaha ay bixisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane danjire maxamed cali nuur haaji ayaa sheegay shalay oo qamiis ahayd in 414 muwaadiniin soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka kenya la soo daad gureeyay si nabad ahna ay u kala gaareen gegada diyaaradaha caalamiga ee aadan cabdulle ee caasimadda muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee jeneraal maxamed abshir ee magaalada garoowe ee xarunta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland safaaradaha soomaaliya kenya turkiga iyo pakistan ayaa si aad ugu shaqeeyay
howlaha soo daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dib loogu soo celiyey iyadoo la hubiyey badqabkooda caafimaad si gaar ah fayruska corona ka hor inta aanay soo safrin. warka galabraadiha mustaqbal 89.7 megahertz ayaad naga dhageysanaysaan. Sidoo kale Facebook Live iyo barta YouTube-ka raadiyaha mustaqbal aynu leenahay ayaad kala socotaan. halkani waa mustaqbal radio 89.7 FM. dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. dhageyso wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba, iyo 7:00 habeen waliba. wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto mustaqbal radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbal radio.net. haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. xukuumadda Shiinaha ayaa diyaarisay sharci muran dhaliyay oo ay doonayso inay Hong Kong ka hirgeliso una meel mariyo baarlamaanka Shiinaha oo uu maanta u bilaabanayo shir weynahiisa siyaasadeed ee ugu weynaa sanadka. dastuurka hoosaadka Hong Kong waxa uu dhigayaa inay Hong Kong awood u leedahay inay soo saarto shuruucda amniga lagu ilaalinayo loogana hortagayo qiyaano qaran, gooni isutaag iyo kacdoonka dalkaasi. hase yeeshee sharciga noocaasi weli kama hirgelin dalka, balse Shiinaha ayaa hadda gadaal ka riixaya sidii sharciga noocaasi loo meelmari lahaa. golaha Kongreska qaranka ee dalka Shiinaha waxa uu inta badan meel marinaya qaraarkan ama go'aankan oo ka soo baxa hoggaanka sare ee xisbiga hanti wadaaga Shiinaha. Hong Kong waa maamul gooni ah oo hoostaga Shiinaha, waxaana loo arkaa hal dal oo hadda laba nidaam ku kala dhaqmaya. tani iyo markii xorriyadda Hong Kong dib u soo celisatay ama dib ugu qaadatay Britain oo gumaysanaysay sanadkii 1997. warkii galabraadiyaha mustaqbal wanaagsan.